عدوغه ملي بشكت امريكا مسوقات عدودا مسولي حدي عليها وعسي مونو كغلولا عركو موقو kumanaan kamida shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada gobolkani agaaran ee Kidiili ayaa banaanbax ballaaran isku soo baxay banaanbaxaasi oo ay ku taageerayeen qadiyada madaxbannaanida qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhawaan laga dooday baarlamaanka Ingiriiska qadiyada madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland banaanbaxani oo ay shacab weynaha reer Kibli aanay u kala xarin waxa ay socod ballaaran ku soo mareen jididka waaweyn ee magaalada gobolkani agaaran ee Kibli iyagoo oo sita boorar ay ku xardhan yihiin halku dhigyo ay ku taageerayaan qadiyada madax bannaanida iyo weliba jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa xildhibaan Kevin Wilson oo runtii qadiyada Soomaaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Soomaaliland ha noolaato, miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in xamar doorasho qabsan kari wayday, waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen, waxaynu ognahay in noloshooda dad banaan loo diray. Innagu waxaynu maalin cad iyo hadcad baynu wax dooranaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay, qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa? Aqoonyahan saraakiil fara badan oo reer Soomaaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan haddii ay maanta bilaabeen. Oo Kevin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaanu leenahay waa idinka mahadcelinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliland kalsooni buu muujiyey, hore wuxuu sheegay ciddaanin loo baahnayn inaynan inagu loo baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso waanu kugu barbar taaganna. Soomaaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way soddon jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaagaan ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban, ictiraafkan Ilaahay baanu ka sugaynaa. Bulsho ay dhulkeenna inaan dhisanaa, ninkay dhibasay cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku sii dhegaye dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Maanta waxaanu filaynaa insha allahu tacaala mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii jamhuuriyadda Soomaaliland. Innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, taageero miyalaxaadna ugu muujinanaa dadaalada ixtiraam faraadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kalena kumanaan kala duwan oo ku dhaqan magaalada xuduudeedka ku taala xuduudka u dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Itoobiya ee Tabu Jaale ayaa banaanbax ballaaran iskugu soo baxay. banaanbaxaasi oo ay ku taageerayeen qadiyada madax bannaanida qaranimada Soomaaliland iyo sidoo kale doodii ay dhowaan baarlamaanka Ingiriisku kaga toodeen qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay madaxtooyada Soomaaliland kaasoo idina farayay inaynu muujinno taageero u muujinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska iyo ninka hormoodka u ahaa mudanihii hormoodka u ahaa ee Kevin Wilson ee soo dhigay dooda ictiraafka Soomaaliland baarlamaanka Ingiriiska inaynu taageero u muujinno ayaa maanta waddanka oo dhan laga xusayaa. Idinku bogaadinayaa reer Wajaale sida qiimaha badan leh ee aad u soo baxdeen, ee aad dareenkiina u muujiseen, ee aad hormaadka u tihiin mar walba, ayaan idinku hambalyaynayaa. Koob iyo soddon sano ayaynu nahay dal madax bannaan oo dhammaan shuruudihii dowladnimada buuxiyey. Waxaynu nahay waddan leh saddex gole oo kala madax bannaan oo qaran, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay fulinta, iyo hadday tahay maxkamadahaba. Waxaynu leenahay calan iyo dastuur madax bannaan. Nabadaynu haysanno iyo amnigaynu haysanno iyo ciidanka qaranka ee aan maanta haysanno ma jirto waddan geeska Afrika ku yaalla amba Afrika oo ina haysanaya. Shalay toole xudxudasho kumayna weli qaranimada Soomaaliland. Innaku oo jabhada ayay ogeydeen in nafteennii iyo maalkeennii iyo muruqeennii
يديكني بخبيني أنا واقع استعجلون هؤلاء قرن كي نبتها غيرن أي دين كيس كأفريقيا سومالا ويك سومودي وحاني كيس سومودي ديمقراطية خرمر إسكتورسي يدمن أليقي الله ما بعدها ولدني مو أيام ما تكون قرن تاجناي من كأجيف سويدن أبوي نلشقي أوار بين نهينا أوار وين بين نهينا حلبان راسي درين كونا عبري درين كي نبوشري إنو أذيغي إبول شدين إنو أذيغي لدي وكم هاد علينا يا سيدة قيمة يا قدرينتا يا قرنمة يا وطنية يا فرحة بالي إيه عدو موجسين قد يو عدو موجسين موقف كينا عالكا أتكتا أغنتين مانتا عدكستا أو مانتا كسوهب ساميسا جريتانكا قرنمة سومالي لان آذي آذباني ديكا مهد علينينا ولا ريال وانا مهد سنتين بالاك وعلمي محمد شمع فوقان أدكا حرطة هستار تي في ما قال لما لحظة كبالك عقاراني قبيلي أبكى الدهب بلاس يا عصري انت أدقينا شركة الدهب شيل معمل موقتا شركة الدهب شيل ايكو سوكو ديسي أبليكيشن كالدهب بلاس او كوف ديدين اي اسلام مركاسي لكو كوبية بمان بباهيها أدك ee dahab dahab bay ilaadigeeda shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application ka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud مركز تأيي مركز تبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس